شي نورو شي عطيلو كل سمحو كل سمحو قبول وانكر ما تمر كل كيني ناندو ميني ينارو كلا تجين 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 ينارو كلا تجين كل كيني ناندو ميني ينارو كلا تجين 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 ينارو كلا تجين Iskashi lolo shi hati lo kaltamahu Lo kaltamahu awo wa karna tamar Kalkini nanda maile yena nukala tagin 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 yena nukala tagin Kalkini nanda maile yena nukala tagin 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 yena nukala tagin Marihi guud ee hay'adda horumarinta wadooyinka ee RDA ee chief engineerki ee uu fudo hoggaaminayo oo la socda deelbeedii ka dhigay ee mayrki magaalada Ceer Gaabo sidoo kale waxa weeyeen project managerki ee mashruuca wadada Ceer Gaabo Togdheer ee muhiimada ay u socdaan ee halka ay noogu yimaadeen waxay tahay in ay waxa weeyaan kormeer ku sameeyaan bal een xaaladii dhismaha runwayga ee madarka magaalada Ceer Gaabo iyo Greyfland compactkiisa halka uu maray shaqadii Greyfland compactka ayna lagu sameyn lahaa ee wixii ka filay iyo waxa uu qabyaa iyo halka ay marayso iyo runtii ee hawlo badan ay gobolka u yimaadeen waxa weeyeen hawlaha ay qaranka ugu eegmay yihiin marka waxaan leenahay dhamaan ee maareeyaha iyo wufidiisa la socotaba ku soo dhawaada magaalada Ceer Gaabo ku soo dhawaada madarka Ceer Gaabo ee shaqada madarku hadda si fiican bay u socotaa ee waad aragtaan oo insha Allah waxa weeyaan layerki koobaad ee runwayga waa la dhigay in yar bixina moojane insha Allah waxa weeyaan waxa hadhay waa in waraabki iyo waxa weeyaan compactki insha Allah in layerka labaadna la dhigo insha Allah ee ciida in arkaawada layerka labaadna waa tan dabadeena insha Allah waxa weeyaan hadda laga diyaarinayaa inteedii badnaad way go'an tahay marka insha Allah shaqada qaybna way fashay qaybna way harsan tahay si fiican way socota insha Allah biidmillaah kariim waxaan ku rajaynahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay soo gabagabowdo doonto biidmillaah kariim airportka Ceer Gaabo muddooyinka u dambeeyay gacanta lagu hayay qalabkii gaadiidkii wada mashruuca wadada Ceer Gaabo ayaa gacanta ku hayay oo waday imikana waa taa injineerkii Cabdibaari nooga warbixinayay waxa la dhigay waxa weeye highway-gi runway-gi iyo taxi-way-gi iyo abroonki oo ah meelahi baankaa ay diyaaradu u dhiganeen oo dabeedna inta ciidda la dhigo compaction lagu sameeyo garaac ciidda lagu dhameeyo saaka waxaan ku soo dhaweynaynaa maareeyahi wakaaladda horumarinta wadooyinka maareeyo ee hay'adda wadooyinku meelo badan bay ka shaqeysaa si aynu ka warqabno guud ahaan qaranka inuu shaqeynayna inaan gobolada iyo degmooyinka iyana waa wado kamid ah wadooyinkii oo wadada cirka oo aynu qalabkii iyo shaqaalihii ugu xoog badnaa keenay gacanta ku hayaan wadooyinka u dambeeyayna durbixintooda helayso gacanta ku hayeen saakana aynu joogno shaqada la qabtay intay leegtahay iyo baaxadeedu runtii waxa weeyaan waxa la sugeeyaa markasta hadaan la iska kaashan waxay noqonaysaa wax dhinac qura ku koobnaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maareeyuhu saa ka yimaado shaqadan socotay oo runtii reportkeedana uu helayay imankana uu saa ka dul taagay shaqada la qabtay intay leegtahay waan ku soo dhaweynayaa waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo oo aan warbixinaan ka siiyo garoonka iyo shaqada ka socota shaqada socota waxa weeye garoonkii dhismihiisa 2.2 km aanu carakaawaday dhiglay carakaawadaas oo aan iminkana kala bixinteedii aanu wadno insha allah aanu riteynaynaa dhowaan inay noo soo dhammaato dhammaystirkeeda iyo
يهوشيدبا وحنو مهد نغينا مدادا شرف سالة النوو تيمي عيرقابو ومنك تشوفتا ريبورك عيرقابو هلقي شغدو كسعوتي ويقو عانتا كوايسو هيا دودوينكو وفتقن ماريا ايو مدادا كول دوركا يوريكا كلين جنرى دولة صعدبا وحنو لين يسولو هذا أبي شغلي في عنتاي وحرجينا إلى ما استرنتو إن شاء الله تعالى وحن عصنا هنا هذه مرة ريبورك عند الله صاري لورد مايو بايديسة ويحيو وباني هاي الدين اللي نعيده كذي وعن الرعين دامركي يوحي ريبورد لا أي كحسليين في روبك قاضية وحرجين يا وسائر ذا دولة الشمرية الصومالية مدعوينا إن لورد ما يستيرو بايدا إيربوركو وهني مرة لبعض شغل لبعض نقول أدم رجين يا رنتا وهنكون ما هاد مغينا مدعو بقرنكا مدعوين وكوب كي هاي وسيرك هرمونيت ودوينكا ماريا لما ما حكى له صوته انت قرضه هيدا دولي ساوده ويدنا هوشن لوين كله ادي اد بان دمانبا يكون ما مغنينا وحرجينا نقول ان شاء الله وحن كرجين يذبر علي ماريا انا ورني عيق انا كشراي بنوتين لو شغلنا سيدي ولي ما يشيقني قلب كانوا مغار لنا هاي السلام عليكم وحنا لكم بساق كرمير كنا هاي مشروع مدارك عرقابه ونقيب وين كلنا هاي أنا وقعدت أقول بدل لنا هاي إسماعيل حاج نور يوم حوا هالدولة ده هالسنة هاي يقولنا قعدنا كل إيهن مدار كنا فاسيليتيشن كإيه شو دالله ده ينظام كله يسقونا وقابل سين هي قلدا هي دا دولماتكم وح أنا قاعد أقولش نقوله هاي أو إما قلنا نقوله مشروع عن لكن مرة تانو قرن كقبيه وكمية كهاون هودنا كله waxaan rajaynaynaa insha Allah in badan buu qabsomay imiga wax yar baa dhimo wax yar guushi waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa haasineyna gabagabeyn doonaan hadii Allah ilaahdo isagu dhaqsa badal leh waxaan boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad injineerada gacanta ku haya waxaan boogaadinayaa madaxa mashruuca wadada ceer gaabo halkana gacanta ku haya waxaan boogaadinayaa dhamaan cid kasto gacanka geysatay mashruucan waxaan filayaa magaalada ceer gaabo inay qeyr ka dhaafi doonto dhawaan hadii Allah ilaahdo marka isku dhamaadaan wadadaasi ciirgaabo iyo muxuu aha mudaarkaasi waxaan imigadan ka muuqatay magaalada ciirgaabo isbeddel fara badan xagga ganacsiga leh xagga waxbarashada leh xagga infrastructure kale waxaan ku boogaadinayaa gudoomiye Ismaaciil Haaji Noor muddo anigoo muxuu aha inaan muxuu aha shaqaalaha la soo shaqeeyay waxyaabaha faraha badan leh quruxda badan loo ka qabtay magaalada ciirgaabo waxaan u nimidnay iyadoon gaariga ugu yar iyo gaariga sarfta waxa ilaahay mahadiye baabuurti ugu dambeeyay Hargeysa lagu wati inay magaalada ceer gaabo dhex mushaaxayaan laamiyada magaalada ceer gaabo dhex mara hadda ma aha mid iyo laba iyo saddex waxaan filayaa waa magaalooyinka ugu laamiyada badan leh muxuu aha Soomaaliland hadayna ahayn bade talabada amba saddexaad waxaan filayaa in meelaha kale ee wax uga dhiman yihiin insha Allah way dhameystir doonaan waan ku boogaadinayaa waqabad ka wanaagsan Ismaaciil Haaji Noor anagu ka wakaalad ahaan wada shaqeyn fiican baan leenahay waxba iska kaashanayo anagu waxaan ilaahay xitaa laamiyada badankooga gacanta ugu badan ee magaalada ka qabsomay anaga qayb ka sababtoo ah mararka qaar kood hadeen RDA ina jirna facilities ki muxuu aha mashiinadi iyo booyada daamurka iyo jeegi aan la helin waxa uu qabsomeen isaga laftirkiisa waxaan uga baahanno waa madaxdi meesha u fududeeya qayb weyn uu ku leeyahay isaga ka masuula ilaahay inta ka sokaysid muxuu aha deegaanka iyo degmadaba wixii shaqo looga baahdo ama shaqo uga baahdan ilaaladooda suuriyadooda gaargareyntooda oo hadalkooga intaba ku suntan yahay kulli qof waliba wuxuu yahay taariikhda xusi doonta taariikhduna ku suntan yahay waxaan Ilaahay rajaynayaa in cimri dhar iyo caafimaad badan Ilaahay ugu deeqo waxaan rajaynayaa mashruucyada socotana oo kani kalabaad laba ka saddexaad ka galayna inaan dhameystir doono hadii la yiraahdo waxaan kormeeri doonaa mashruucyada kale ee imiga aan doonayno in la bilaabo oo feeder roadkii muxuu aha wadada tabca ay ka mid tahay oo hadda waan baabixi doonaa markaan halka soo khalisnaa hadii la yiraahdo
بربر كي كبحث أوبك هلا قلنا RDA تبع بدون بيجلس قرنك وهم فيليا هدي RDA محوها هاي سيجرتو أما إميجا مشاريع دي وين الصوص عطحتها لفتر كي جوا حنقر شيء سنة كقريب قادنا لعجها كونترات كالجوب حي كم بنيدو قاتان أما محوها international هذا أما محوها كولوكال كا هذا وحرجين نقرشنا نقولشرتها إنه دولة تسكت في لاشك قاعد دون تها تعلم مشاريع بدل لقى مارم دونه RDA هفلين دون تو هولها بدن كوجا مركان كسب حنا مشروع عن الدواس وكبر كبرنا هتعلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجي سفر كان وحكور بحنا يا ماريها ومركي كوبادو هلكن يمادو أنتو ماريها ماري هلكن وضدي تبعه وحنو إن بدن كود السعودية شقده كسعته وحويان وضده تبعه وحويان سدح كيوسود وي كو واحد ستة جودي قاعدته كويس أو اللي يرادو ديد جودي ده سو ديجانك كوبان والبشوقي والقرشوق نسي وشرتة دجمدة ويدونا غيب كوين كا رنتي وضدن تبعة يقبل كوبا يو آر ري ويدونا غيب كا هدي تاي سعالها هدي تاي دنك فرسمة ده يهدي تاي هدي ربحوق مي جديد كبا مدوين كودن بيه وحن ودني وضد الله يراه ده تبعة تبعي ووضوهم تيقارن كحوق بدن ووضوه اي نوارك انو علي اسكايله دهي انو ناكها دهان وانو اقنها انقالها ايو هدير بحكم يقودها ودن كو بحكرو وحانو انتي كرانك يا قمنا شقادة وحي هدبا يعني حق يا كيماتا هدي هاي دهان ودوين كانو نانو هدي تقني كرتا انشنان رده مرار بدن وحلقه قادي وانو ماري يلكن كوهينا حق بدن أو سرفيجي أو كلادون وحيمك أين قعدت كوه إنه هو كان لسان كذي قيمته دي ينا كل إنشنير كسيق دونه إنه هو كان ودني في الرود كي سيف تيلترن وارون تيسا قوي إنه وبهن إن لون بلان استراتيجي لوس مايو وحن فيلا يا إنا يمك شقة بدن ناقب صنتي وحينه هينا دراسة دم استرن oo min ceergaabo ilaa iyo maanta hadii la bixiyo magaalo xeebeed la yiraahdo mid isku xidhan waa magaalo qoodanaysa ama noorahdo suux isku xuraysa badiyo bari hadalka waleega dambeyn doona waa soo dhaweynaya gudidina way joogtaa way idin ka warbixin doonta waxaan ku soo dhaweynaya hadii la bixiyo engineer chief engineer samatar aan doonayo inuu laba isna kelmadiisa halkan ka yiraahdo kadibna ay gudida waareekto gudduudu yadoo warbixinta ina siiso runtii kulli ku dheeraad maayo oo waxa ka hadlay maareeyaha mashruuca ergaaba ayaa ka hadlay si qoto dheer u faaleeyay faa'iidada ay u leedahay wadadani isku xirka ergaaba iyo mayd dhinaca dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaale iyadoo la aaminsan yahay in resource farabadan oo dhaqaalaha aad u kobcinayo uu ku jiro hadii noqoto dhinaca dahabka hadii noqoto dhinaca fishery ee kalluumeysiga iyo isku xirka ergaaba iyo mayd ee diraasadaasi kulli waan bilownay anaga RD ahaan anagoo la kaashanayna Save the Children iyo degmada iyo gudida wadada tabca insha Allah hadda waxa ino maraysa meel fiican waxa jira siduu sheegay maraya mashruucu shirkad kale oo yadna diraasad sameeyneysa oo yada diraasadaasi la wada oo si barbar dhaca loo wada diraasadaasi waxaan looga qabto buurta laakiin waxa hubaal ah in ay buurtaas u baahan tahay in wax weyn laga qabto la kaashada shirkada waaweyn kulli insha Allah qorsheheega waa laga wada hadli doonaa inta waxa ugu daran wax weyn waa 400 km ee buurta 400 km meel hawaya adduun lahayd aho waxa jirta wado ahaan loo astay hadda 400 km oo loo yaqaan feeder road oo ay fangareen doonta insha Allah Save the Children oo ay la kaashanayso RDA iyo degmadaba labadaba marka insha Allah taasina daraasadeed aan wadna waan gudbin doonaa haddii la yiraahdo waxaan ku wareejin doonaa kulli gudoomiyaha gudida wadada tabaca anagu intaas gaadiidka baan halka ku haynaa gaadiidka qaar dawladda aan ka qaadnay qaar shacabiga baan ka qaadnay qaar dad muxsiniin aan ka qaadnay qaar qurbajoog baan loo soo diray waxaan la sameeynaa ila rugay ila halkan aan joogno imanka
ayaanu sameynay oo aan la mari karin sidaana ragan weyn looga markhaati maareeyo iyo dhamaantiin intaas waxaanu sameynay lacag badan baan ku baxday runtii 20 kuli ah ayaanu haynay dawladdu waxa naga caawintay runtii lagama abaalka dhici karo waliba hay'adda RDA shidaal bay la siisay farabadan 8 foost booddan bay la siiyeen wasiirkii hore Ilaahay raallaha kaado wasiirka la wuloobay loo balan qaaday wasiirka maaliyadda baasha weyn halka taala scavatorka caterpillarka asaga iibshay wasiir Sacad hayatay hawlo kale naad ugu shidaalo iyo waxaan kama yara marna marka waxaan codsaynaa iminka warkeegi waa haysan de waxa aan fura ku hayna qurbajoogii xoogaaga soo tuuri jirayna oo shaqeyn jiray de aanu meesha ku joognay laba sano aanu shaqeynaynay qurbajoogtii la iminka de waa aragtano COVID-19 iyo shaqalaan iyo dhibaato haddana Ukraine iyo waxba usii raacay dhibaatadu iska badantay iyaga meel ka baxan laba marka waxaan rajaynaynaa Italkiina waa noognahay waxaanu mar walba ka mahadcelinaynaa wadada dheer ee sameysayna 300 km ee aad iyo aad loogu baraaray ajirkeeda iyo sharafteeda oo helaysan ragii bilaabay imanka markii buraale iyo mooyo iyo ragii halkan baan ka sii gargaranayaa aad iyo aad hawl culus ba haysan runtii anagana waxa rajaynaynaa imanka maareeye deena lagu soo darsato anagoo iska jecelahay qolada wadooyinka aad baan u jecelahay runtii oo wasaaradda aan ugu kalsoonahay mar walba naga waraysa oo noo timaada iyo hay'adda iyo wasaaradeeda marka kulli waxaan rajaynaynaa in lagu darsataan qorshaha waxaanu haynaa 20 kuli ah oo wadada ka shaqeeya 8 gaadiid ah operator male maxay haytay male waxa la yiraahdo darawaliin xataa gawaarid male ninkaasun baa ka operator ka cagafta ka haya isaga maxay haytay waxaas halkaas aan isugu keenay waxaana kama xigno dadka Soomaaliland waa wax ayna la leeyihiin hadii wadada aan ku dhameyno ama ay wax ka tali karaan meelaha kale looga baahay iyo hadii dawladdu u baahato iyo hadii wadooyinka looga baahdo idinka xukuma anaga waa naga fasax laakiin waxa rajaynaynaa inad miisaaniyadda qaranka iyo hadii bi kore wixii hawl ah aad naga aan maxay tahay aad naga waraysan shidaalkeedii operatoradii shaqaalihii de waxa soo dhameey idinkayd sugayaan annuna waxaas aanu soo xabnayn waxba meel ka keenay de halkaas umaan ku haynaynaa inta ay idinu imaleysaan experience wax aan been noqoto maanta maalintii goorisay aan wadadan soo gaaro tabca oo ah buurs kulaysan filayay ka culays badan oo hawsheeda iyo waa dadku inta badan waxay bareen dawgii sheekhe wadawgii sheekhe oo kale oo waliba aan dee labahaada hayno halhaada oo sidii birgii hore loo mar jiro kale loo maro oo ballaarinteeda iyo hawsheeda iyo hadday kala yara goodo kala xidhmayaan labada dhinac ama gaari ku dhaco ama geed ku jabo aadu weyn baa meesha taalla iyo wadada furisteeda kulli hawsha aa u gurmateen waxa weeyaan aakhirana xasanaadkeeda way helaysaan ifkana dee Ilaahay waa idinku manfaceeda waa idin siinayaa oo isku xidhaysaa xeebta iyo magaalada Ceelgaabo oo halbowle u tahay iyo dhaqaalaha dalkaba marka waxa weeyaan hawsha wadan way idinku habalyeenina wixii kale dee la idinla qaban karana kulli RDN oo inala joogtaa idinna waa joogtaan wixii kale dee loo baahdo maqalaysaa maskaxa toojiya dadku isugu yimaadaan oo diyaar baa la wada yahay waxaan mahadcelinayaa guddida wadada gacanta ku haysa tabaca Soomaalidu waxa ku mahmaada afaan garab islaanka ma yaalo wixii wado laga soo shaqeynayo waa wadada kaliya xaqabad ka muuqdeen arka sababtoo ah meeshu waa meel buuraleya injineeradu way fahmayaan waa meelasha buuraleyda biyaha mara isku sbir kuma socdaan iyo biyaha meelaha banaanka mara hal mar oo biyo maraan baa ahayd khatarteeda leedahay waxa la wixii inta laga soo shaqeynayay hay maalin kaliinkeed qaadi karaan wadadu intaan soo marnay ilaa tabaca xaqiiqatan intaan maanta soo marnay waxay ahayd wada aad loogu tabacay hay ka muuqato xoog iyo xoolaweyn galeen waxaan jasaaka Allah khair leeyahay muxuu ha guddidii gacanta ku haysay cid kasto gacanka geysatay
annaga ka dowlad ahaan amba ka RD ahaan waa mas'uuliyadna la taala een inaan had iyo jeer muxuu aha wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadoyna waa mas'uuliyadeeda cid kasta wax ka qabato mas'uuliyadeeda qayb ka mid ah qaadatana waxan waan uga baad celinayna oo hawl anaga nala taalan bay muxuu aha qayb ka qabteen een mashruuca wadanka ugu weynay muxuu aha wadada Burca Ciir Gaabo hadayna taas hirgelin amba ina suurta gelin helguma fikireen baan malaynayaa ina tabac maanta cagaf iyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa sababtoo ah mashaakilka degmada Ciir Gaabo haystay ayaa wax kasta ka badnaa markay tii naga gabagabootay amba hay dhadhawaatay amba wax badan la arkay mid dhalka ay wadadu leedahay saameynta ay leedahay ayaa meel waliba ku dhiranaysa marka ma faceegi wado in la sameysto een Ciir Gaabo nolosheeda iyo socio economiga muxuu Ciir Gaabo wuxuu isu beddelay si qeyr macquula maalintii laga ambanayay ruudka amba wadada Ciir Gaabo tagta aan la garanayn amba intaan wadada la bilaabin iyo maanta magaalada Ciir Gaabo qof walba oo Ciir Gaabo amba Soomaaliland markii hore imiday imiga imiday uu garan karaa isbeddelka meesha ka jira haddii noqoto mid dhaqaale ahaan iyo mid dadhaaneed iyo mid bulsho ahaaneedba een magaalada Ciir Gaabo waxay bilaabantay wadada bilownay iyadoo baabuurka ugu yar yahay amba calaawe ama serf maantana baabuurta ugu dambeysay raaxad ayaa taala baabuur yar baa ku kala adeegta intaas soo laamiba dhexdeeda marta intaaba Ilaahay ka soo waxaan aaminsanahay in RD gacanta ugu yin lahayd waayo hadii xitaa dawladda hoos wax dhisa istiraahdo may jirteen agab iyo daamur iyo jay iyo mid wax isticmaashaba kuma soo xadirteen een anaguna saasana ugu faanana horta inaan tiimkayaga meesha ka shaqeeyay iyo RD guud ahaanba een wana abaal shaqadeedii aanu gudanay haddana wax isku aragnaa nimo shaqadoodu ka soo baxay waxa inta dheer een mashruucda socodalkayga wuxuu daarnaa inaan soo kormeerno mashruucda socota khaasatan gobolka Sanaag ugu horeey mashruuca Ciir Gaabo airportka iyo halkana laba daraasado ka socdeen mid aanu gacantaan ku haynay oo ahayd Taasif the Children naga caawinaysay een iyo tii kale SDF waxaanu jecelahay inaan insha Allah mar dhal noqon doonaan waxa kale oo inii halkaan ii sheegay aan yar bayaami lahaa daraasadu waxa uu yar ma mashruuca Ciir Gaabo hadii maalintii daraasad la sameyn lahaa adduunyadu xun bay naga caawin lahayd amba xilliga mu soo gaareen wixii galay wuxuu gudana wal garan lahaa waqtigu bilaabmayo inta ku dhamaanayo oo lagu soo noolaan lahaa waxyaabaha hadii jeer jiitanka keenay amba muxuu ahaa inay cid naga caawin wiida keentana waa daraasad laanta marka qaar kood wax dhacda in Soomaaliland ambaad wafdi timaada ambaad waxay nala qabanaysaa maxay ni diyaar mashruucay ni diyaar marka la yiraahdo in la waayo macquula laakiin mashruuc maanta bisil oo dhameystiran mar hadii la helo waxaan rajaynayaa in adduunyada kale iyo cid kasto haynu wax la wadaagnaaba hay naga caawin doonaan insha Allah inaguna ka gacan laan mayne waa shaqadeenni weeyaan een marka daraasadu ahmiyad fara badan bay leedahay mar iyo 2-3-4 baa lagu soo koobi kareen een waxa xitaa ahmiyadda inaga hayno yeelanaysa waxa weyn inaan miqyaas qaadano oo niraahno maanta halkaas ka dhaqaaqi kara halkaas aan gaadhi karnaa halkaas distance ka inta lagaa dhowrka kilometer waxa inaga baahan yihiin inaan aqoonsanaano garanaa ayaa daraasadu keenaysa marka daraasadu faa'iido weyn bay leedahay een iniga maqnaan mayno een waa shaqadaydu waan joogi doonaa waan iman doonaa hadii la yiraahdo een daraasadan ku daba soconana waxaan rajaynaynaa insha Allah markii daraasadaasi dhamaato saa ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children wadadaasi oo hayo hayso lacag half a million een location-ka yaalka ku dhacsay nidaamka kulliwan isleegna oo isleegtan tiimkii ka soo reeyay waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa sida gobolnimada leh geesinimada leh een Soomaalinimada leh inoo soo dhaweeyeen een waxa rajaynayaa markaa insha Allah inuu aanan kala maqnaan doonin xogta kala qaadan doono halkan iyo Hargeysaba een wax Allah waxaan soo riixanay hawsha anaga xaqiiqi la yeelana hadii la yiraahdo waxba hakaran mayno wixii la yeelana hadii la yiraahdo